ለመለየት እስካስቸግር ነበረ። ሲተጋገሩ የነበሩት waradka iyo jimicsigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha caafimaadka qofka bilaadanka siyaadiyo sida ay sheegayaan dhaqaatiirtu waxana oradku uu yahay caafimaadka midka ugu wanaagsan sida ay dhaqaatiirtu xusayaan waa tartanka oradka oo lagu qabtay magaalada jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida kaasoo ay ku loolamayaan dadka uu lixaadku u saamaxayo inay oratamaan waxa la doonayaa faa'iideysanaya dhalinyarada deegaanka inay mustaqbalka sidan iyo si ka fiican ay noqon doonaan insha Allah hadda waxa ku jiraa bilow fiican walaa ay waxyaalo badan hadda ka waraayna jirjirin hadda waxay noo suurtagal doontaa inaynu klabyo ka asaasno sida kubada cagta oradada gaagaaban iyo oradada dhaadheer intaba halka wax rajaynaya hadii la yiraado inaynu qayb u inaynu ka noqon doono sportiga dalka hadii la yiraado daruurti todobaadkii barkii aroonimo bilaabmay waxaan soo gabagabeeyay hadda waa aragtana 10kii cabaar ay tahay tartanku wuxuu ahaa 42 km waxa ka soo qayb galay 16 klab iyo laba deegan kuwaasoo dalka oo dhan matalayay marka tartankan wuxuu qayb ka yahay orodweynayaashii lagu qaban jiray wadamada oo dhan ee deegaanka uu yahay mid sanaysa madama deegaanada dalka oo dhan hadda ka soo qayb galay siyaasada telefishinka CBA jigjiga